بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته ده وده كسر برنامج كان العاوة وحين كهذا لينا طبعاً هنتي الرماد أو هنتي إيه دقم أو اللي بقف كمعموله وكل دقمه قف كسوق شقة نعاية ومعموله نعاية oo goobtaa ka shaqeynao karaaheysanayo bale aakhirkana keeni kartaba in istaqaalada dhiibaba waa toban arimood hadduu ninka maamulihii ku dhaqmo oy shaqaalahu ka arkaan maamulahana way naayaangoobtaa shaqana way nacayaan qodobka koowaad waa maxay qodobka koowaad waxaweeyaan qofka maamulaha ah ee meesha managerka ka ah oo runtii shaqaaluhu awaxay qabtaan isagu sheegta qofkii shaqaalahaba ribood aada u qurux badan qoraya riboodkii quruxda badnaa qofkii shaqaalaha uu qoray ayaayaa sheeganaya inuu qoray waxaa sheeganaya manajerkiibaa sheeganaya ayuu u sheeganayaa ciddii meesha ugu sareysay markii maamulka ugu sareeya meesha marka laysula tago ama boodka marka loo tago ayaa maamuluhu wuxuu sheeganayaa shaqaalihii ku hooseeyey shaqooyinkay qabteen ayuu isaguo isku qoraya uley anigaa shaqadaa qabtay anigaa ribotkaa diyaariyey anigaa warbixintaa soo saaray anigaa hawshaa kala tuuray laaknsaqiiadu maxay tahay qofkal abtay adii markaa qofka shaqaalaha a arintaas a maamulaha ku arko qofka saqaaliinika maamulaarysanaca sababto wuxuu isagu qabtay a ahayd in lagu maamuso lagu ixtiraamo lagu qadariyo oo wax badan uu ku heli lahaa ayaa nin kale ayaa sheegany marka arintaasi waa arrimaha keena qofkii shaqaale inuu naco qofka maamulihiisa waxaa kalo kalabaada oo qofka shaqaalihii uu nacaya qofkan runtii manajerka looga dhigay haddii uu arko qofkan manajerka inaanu qofkan shaqaale kalsooniba ku qabinba qofkii shaqaale ahaa wuxuu arkaa uu dareemayaa ninkan manajerka u ahi inaanu kalsooni ku qabin oo kalsooni sideebaan ugu qabin waxaanu ku qabin shaqadan uu qabanayo ayuu aaminsanya ninka maamulihii ninkan inaanu qaban karayn haddii markaa uu dareemo qofka shaqaalihii inuu manajarku aaminsan yahay ninkan shaqaalaha ah inaanu shaqadan qaban karayn inaanu kartidan lahayn inaanu aqoontan lahayn oo arintaasi ay keento qofkii maamulihii inuu qofkii kalsooni siin waayo oo uu arko qofaan waxba qaban karayn qof meeshu iska dhex jooga oo shaqo aan loo dirsan karayn hadduu qofka shaqaalah arintaa dareemana qofkasaqali maamulaa nac sabatnac waamaxay de haduu is sha qabo isaguiska eega wl tal bil ura ma qaban kartid bilkniyadjabi bil urd waasoo qabat waxba maaha bil marka qofki waa ku jira gudihii waka dhexguuxaya kalsoonidarada u maamulihiis ka qabo ayaa gubsarnaamarka qodobka sadexaade qofka shaqaalihii u ku naco qofka maamulii waw qofkii shaqaleh hadduu dareemo in isaga oo dadaalaya oo shaqooyin dheeraada qabtay oo waqti dheerada hawshii geliyey haddana ninkii maamulahii aanugaxaba arkaynba umaba muuqdan wwaxaanaad qabanaysaa adigoo dadaalay oo hawsha intii hor ka badiyey oo saacado dheerada bixiyey oo wax fiican qabtay ayuu hadana ninkii kuha maamulaha ku ahaa indhihiisumaba arkayanbaa qofkii shaqaala inuu qofka maamula naca kensa sababti qofkaagii dhamaay dadaalay ee juhdiga dheeraadka la yimi ee shaqaalaha kale ka duwanaa markuu ninkii kaa sareeyey maamulaha ku ahaa waxaaba aanu arkayn indhihiisuba aanay qabanayn wax kaluna arkaayo qaladaadkaagun arkaayo qofkaamaaalada aaraade ama qodobka afaraade qofka shaqaali uu naco qofka maamulaha ahe maanajarah waxaweyaan markuu qofkii shaqaalihi uu dareemo manajerkiisu inaannu habay yaraatee wax dhiirigelina iyo wax muxuu haaye runtii koruqaadisa iyo runtii wax muxuu ahaye dillacsiina midnaba aanu siinayn balow aaminsan yahay inaanad xaqba ulahayn waxba aanad qaban markaasina waa marku qofku shaqaalihu dareemayo karaahiyo iyo nacaybu u qabo qofka ka sareeya adigoo shaqaynaya oo waliba shaqo la yaab la qabtay ayaa haddana maxaad dareemaysaa ninkii kaa sarreeyey kuma dhiiri gelinayo kuma ma ixtiraamayo kuma maxuuha dillaac siinayo mushahar ii waxba toona kuma siinayo wax taqdiir oo motivation ah uu ku siinaya habeeraate ma jiro bale wuxuu aaminsan yahayba waxba inaanad qaban wuxuu aaminsan yahay inaan lagu siinin waxaas oo dhan sababta wixii lagugu siin la mabad qaban buu aaminsan yahay maamulahaagiiba wuxuu aaminsan yahay wax wax lagugu siiyo oo kor lagugu dalaacsiiyo oo mushaarka lagugu kordhiyo oo lagu koolkooleba inaanaad qabanba xoomaad qaban buu aaminsan yahay adna maxaad aaminsan tahay inaad wax fiican qabatay marka taasi maxay keensanaysaa inaad maamulahaagii nacdo maadaama aanu adigoo dadaalo oo wax fiican qabtay haddana dhinaciisi qadarin aanaad ka helin dowodo qodobka shanaada qofka maamulaha la nacaa waxay qof maamulaha aada nacaysa haddii aad shaqaalati waxa weeyaan markaad aragto go'aamo inuu qaadanayo maamulahaadii go'aamadan uu qaadanayaana aanay kuwii saxdaa ahayn wuxuu qaatay go-aan oranayaa hebel baan dalaacsiiyey hebelkan uu dalacsiiyey adaagu xaq lahaa hebelkan uu dalacsiiyey uma qaalma bartaa loo dalacsiiyey waxaad aragtay maamulahagu go'aama qaatay muxua go-aamo ku qaatay waxaa la bixiiba intaas oo maxu aha abaalmarinood oo ayaa la siinayaa dadaan xaq u lahayn dadkii xaqa u lahaana way soo taaganyihin waxba lama siinin marka qofka shaqaalihu arko ud maamulihiisiiyo go-aamada qaldana noocaasa qaadanaya oo dad aan u qalmin in abaalmarin la siiyo siinaya dad aan u qalmin in la dilacsiiyo dilacsiinaya dad aan u qalmin in la ammaano oo lagu taqdiiriyo waxqabadkooda taqdiirinaya oo kor u qaadaya qofka maamul taa markuu arko go-aamada noocaas inu maamulihiisi adanayonacadawodo qodobka lixaade maamulaha keena inla naca waxweyaan ee qofka shaqaali maamulihiisa unacaya waxweyaan qofkii maamulaha ku ahaa markamarka aan waxba kula qabanayn hadii aad mashaakil ku dhacdo mashaakil baa xaggii shaqada kaaga yimi mashaakilkaayaa kula xalin kara waa qofkii maamulaha ku ah marka aanu diyaarba haynba w mashaakil xaga shaqada kaa soo gaada ee dhibe kaa qabsata markaanu maamulahaagu diyaar u ahayn ama aanu rabin in kula xaliyo markaan waxaad dareemaysaa cihii iyo nacayb iyo inaad runtii kasoo istaagto qofka maamulaha k a dawd qodobka mxhy runtii kusii xiga qodobkaasi wawen todobaad e isaguna keensana inaad karaahiyeysato qofkan maamulaha ku ah waa goorma waa marka qofkan maamulaha ku ah shaqadanaad qabanayso tafaasiisheeda soo dhexgalo shaqadii aada qabanaysaba ee adiga aad ahayd inaad ka talabixisa aada u xilsaarnayd ayuu kugu faragelinayaa faragelin joogto ah oo markasta kugu faragelinaya oo ilaa xagga uga hooseyso kula tagayaa taasna markaa waxaad dareemaysaa in runtii xoriyaddii uu kaa qaada shaqadii aada qaban lahaydna aanu kuu tixgelineyn ee markasto go-aamadii isaga uu gaaayo xagg ka gaai lahayd ayuu isaga go-aankaaga qaadanayaa markaana waxay keensanaysaa inaad isu aragto meeshiina magacoyaalu ka tahay waynaad karahiyeysanaysaa maamulaha qodobka sideedeed waxa daawad ee keensanaya maamulahaaga inaad karaahiyeysato marka aad dareento haddii aada shaqaalo tahay maamulahaagai inuu akhdaadaadii qaladaadkaaga oo keliya dabagelaayo qaaladeer baa kaa dhacaya waabu bombooninaya wuu weyneynaya iyadoo shaqaalaha kale qaladaad ay ka dhacaan kuwaa ma eegaayo adiga oo kaliya qaladaadkaaga dabagelaya adiga oo kaliya hadduu wax yaroo si kale da u arko ayuu sheekadii weyneynaya markaas wuuu kugu fadaexdina dadka dhexdooda ahdaadaada iyo qaladaadkaagu soo saaraya haddii qofka maamulaa ataa aad ku aragtana waad sifa tilmaamaysa runtii in ka shaliis aanay jeclaanen sifooyia noocaasa mrwaa qodobada qofka shaqaalihii uu ku naco maamulihiisi oo qofkii maamulaha ku ah mm -hmm. kuma dhgesan mar alla markaa u tagto xafiiskaadu ku gasho oo istilaado bal maanta u sharax hawsha aada wado suu u ogaado wixii feidbackana kugu soo celiyo kuma dhegeysanayba markaba hadalbuu bilaawaya ama waqti kuma hayo markaa dhegeysa la-aanta aan ku dhegeysanayn oo wixii aada rabtaba aanad u sheegi karaynba taasina waxay keensanaysaa qofkii inaad inaad nacdaba sababtoo maamulahagii markaanu kuma dhagaysanayn aada aragto inaanu rabinba inu ku dhagaysto haddana markaasa oo ku qabsanayo dee waxa weeyaan waa qofkaa runtii waad karayaysanaysa waad nacaysaa dawada qodobka ugu dambeeye tobanaad waxa weyaan ee haddii maamulahaaga aada ku aragto aada nacaysaa ama inta badan qofka shaqaalihii maamulihiisa maora u nacayaa waxa weeyaa maamulahaagii oo aad ka aragtay eex ka aragta maamulihiiba waxaad arkaysaa inuu shaqaalihii kala jecel yahay adiga laakiinsa il gaara kugu soo eegayo hadii ad w hadaad istiraa fikrad usoo jeedi markaba fikradaadu xorana jooji fikradaa saxmaaha haddii aad wao qalada gasha uu kugu qabanaya hadii aad maanta soo daahdo waa lagu qabsanaya waxaad u aragtaa ilgaara keliga inu kugu eegayo waaa o has arita aiio we maa malawal adg samaysa m wa aqiio haday arintaasi dhacda xaqiiqa noqoto ay caddaha in maamulaha ilgaara kugu soo eegayo adiga waa arimaha keena qofkii shaqaalaha inuu ninkaa maamulaha u naco aakhirkana waxay ku dambeysaa qofkaasi inuu ga tago qofkaasi halkaa daawadeyntaasan kusoo koobeyna wasalaam عalaykum ورaxmaة اللaahi وbarakaatu